Ardada wax ka baratay jaamacadaha iyo iskuulaadka ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho isla markaana ka soo jeeda degmada Buuleburde ee gobolka Hiiraan oo maanta kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay doorteen hoggaan cusub oo matalaya ardadaasi. Kulankan way ka soo qayb galeen xubnaha ururka midowga ardayda degmada Buuleburde ee gobolka Hiiraan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa doorashada guddoomiyaha hoggaamin doona ururkan ku midoobay magaca ardayda degmada Buuleburde. Waxaana goobta ku sugnaa laba musharax oo tartamaysay qabashada xilka guddoomiyaha ururkan, waxaana ay kala ahaayeen Yaasin Cabdullaahi Khaliif iyo sidoo kale Maxamed Macalin Xurriyow. Hase yeeshee, marka ay doorashada soo gabagabowday ayaa natiijada waxaa ku dhawaaqay guddigii doorashada oo waxa ay sheegeen in uu guddoomiyaha ku guuleystay Yaasin Cabdullaahi Khaliif. 96 cod ayay ahayd, 36 waxaa helay Maxamed Macalin Xurriyow. محمد معلن حوريو صدني اللحعة ياسين عبد الله قليف كنتن شنعت شنعتنا وحاين قطيع عدك قسارين أما بكاء عموصي سيدا لو فهمي كرم وحان هالكاس وحان هالكاس كسور دوينينا ياسين عبد الله قليف. Qaar ka mid ah xubnaha ururkan ayaa u hambalyeeyay guddoomiyaha cusub ee ay doorteen xubnaha midowga ardayda degmada Buuleburde ee gobolka Hiiraan. Dhammaantiin waxay idin leenahay, dhammaantiin dhulku idin baahan yahay. Yaasiin, hadduu maanta soo baxay oo adiga aad soo bixi weysa, ma ahan inaad guuldareysatay, hana quusanina. Yaasiin, waxaan kula dardaarmi lahaa inuu maxay aheeto dhallinyarada ka warqabo, keena Buuleburde joogo, ii keena Muqdisho joogaba. Far kaliya fal ma dhacdo. Barnaamijkaanne wax oo annaga dan noo ah waaye ururka dhallinyarada waxbarashada. Marka koowaad waxaan leeyahay, Yaasin Cabdullaahi Khaliif, guul, guul, guul. Guddoomiyihii hore ee ururkan Axmed Cabdullaahi Xeedar ayaa isna soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub ee maanta la doortay. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa musharixiintii halkan sida cadaaladda ee free and fairka marka doorashadooda halkan kaga dhacday. Aad baan ugu mahadcelinayaa Master Maxamed Macalin Xurriyow, sidoo kaleeto Yaasin Cabdullaahi Khaliif. Waa dad marka aan meel iskula soo kornay, waxbarashadii qaybteedii backgroundka ama hoose ama qaybihii dhexe ama qaybihii sare ee aan meel kusoo wada qaadanay, iyagana aad baan ugu mahadcelinayaa. Ninka guuleystay iyo kan laga guuleystayba hadafkoodu marka ay wada socdaan ee marka ay ka midaysnaayeen keliya waa inay markaa wax hogaamiyaan bulshadoodina ay wax u qabtaan labadooda. Waxaan dhihi karaa midna lagama guuleysan, midna ma uusan guuleysan, maxaa yeelay maadaama hadafkoodiiba uu mid ah. Ugu dambeyntii, waxaa xubnaha ururkan iyo sidoo kale marti sharafka la hadlay guddoomiyaha cusub ee ay doorteen ururkan. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ahay guddoomiyihii midowga ardayda degmada Buuleburde. Sidaa daraaddeed maanta wixii ka dambeeyo waxaan isu soo diyaarin doonaa aniga guddigayga oo aan ku soo dhiisi doono si waxbarasho iyo sinaan iyo cadaalad ah inaan ka shaqayn doono una istaagi doono midnimada, horumarka, cadaaladda, isku xirnaanta, dhiiranaanta degmada Buuleburde. Qof walba oo ardaya oo ka soo jeedo, sidoo kaleeta waxaan ka shaqayn doonaa dhammaan ardayda degmada Buuleburde inay helaan waxbarasho free ah. Doorashadan oo ahayd mid si heer sare loo soo abaabulay ayaa waxa ay ku soo gabagabowday jawi degan. Axmed Xasan Ibrahim, Somali News, Muqdisho.